dhismaha dekedani marka koowaad waa taariikhi horta oo dad Soomaaliyeed oo isu tagay oo xooggoodii iyo caqligoodii iyo xoolahoodii isu geeyay waxa ay qaban karaan ayay horta waxay u tahay daliil iyo tusaale masaalixda dekad iyo dekednimo ee laga helaya waxaa ka dheer casharka dadka Soomaalida ah la tusiyey in ay sidani suurtagal tahay suurtagalna ka tahay 3,000 kilomitir ee xeebta aan leenahay inay ka wada dhismaan dekada noocaana meel kastaba dalka Soomaaliya ilaahay idankiis meelihii hore uu ku jiri jiray waa ka soo baxay waa ka yimiday uu socdaa waana sii socon doonaa haddii alla yidhaah calaamooyinka ama tilmaamooyinka tilmaamayana tan ayaa ka mid ah in dekadan la dhiso oo lagu dhiso weliba xoog iyo xoolo iyo caqli dad baraamida ay leeyihiin oo dowladda Puntland maadaa ka gaartay ee inta muxuu ahay ayadu door ka qaadan karta ka qaadatay aad iyo aad ayay runtii waxay u tahay wax dhiirigelin la dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalkaana tusaale u tahay in dadka markii la abaabulo in ay wax qaban karaan waxna qabsan karaan 5 dowlad goboleed ee maanta Soomaaliya ka shaqaysay joogtahay mid walba badday ku xiran tahay xeeb ay leedahay dhulbadeed ay leedahay mid oo badda ka go'an ma jirto marka mid walba in ay sidaan oo kale meelaha ay badda uga agadan tahay meeshii ku habboon ee strategic ah inay dekad ka sameyso intay doonto wax la ekaatee waa dhab waxaa kale oo hadda halkan looga dhawaajiyey Soomaaliya in ay rabto in ay ku biirto suuqa bariga Afrika waa run Soomaaliya suuqa bariga Afrikana waa ka mid home integration-kana waa ka mid wixii kale ama badda cas ama meelo kale ka yimaado economic muxuu ahay forum ana waa ka mid insha allah ilaahay idinkiis dadka reer Puntland geography ahaan Soomaaliya meeshay uga yaallaan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay ugu sahlanayn sida qaybo kaloo Soomaaliya ugu sahlan tahay suuqa oo East Africa inay degdeg ama si sahlan uga faa'iidaan laakiin ayagana waxaa u furan dabcan meel aan suuq aan ka yareen oo ballaaran oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqayn doonto wax kasta oo fududeynaayo in cilaaqaadkaas dhaqaalaha iyo ganacsiga ah uu horumaro oo uu shaqeeyo oo isku xirmaan haddii aan la yiraa ummadaha iyo ganacsiga dhaqaalaha geeska Afrika oo dhan haddii aan la yiraa iyo Horn of Africa oo dhan marka arrinta infrastructure-ka dhaqaalaha waa wax aad iyo aad muhiim u ah waana waxa keeni kara deganaanshaha muddada fog ah sanadkii hore 2016-17 doorashooyinkii federaalka dhacayay halaysan lahay oo ka mid ahay qabyanikeeda dhammaystiro qaybihii ugu horreeyay qabyada ka dhammaystirmay ka mid tahay dekedda garaacad laana fikirkeeda iyo taladeeda iyo wixeeda waa jirin si kasta ha u ahaadaano bilow laakiin maalintaas waa jirin waa taagneeday in meeshaan maxaan ku iraahday dekad ay noqoto dadkii ugu horreeyay way u istaageen maalintaasba odayaasha hadda halkan ka hadlay iyo kuwo kaloo badanba maalintaasba way u taagnaayeen inay garaacad dekad noqoto marka 7-8 sano kabacdi alxamdulilaah maanta waatana waxaan u taaganahay waa xaqiiqadeedii hambalyaan leeyahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka reer Puntland hawshan dhaqankeedii waa hambalyeynayaa madaxweyne Saciid ayaan si gooni ah isagana u hambalyeynayaa oo fududeeyay inay soo degdegto hawshan oo ay qabsoonto oo hadda waxyaabihii la sheegayey maxaan ku rakaa kaalmada uu ahaa qabsoon ismaal dekedaan oo dhan qabtay waa ku mahadsanyahay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kalena waxaan rajaynayaa inay u tahay tusaale fiican oo lagu daysado oo maxaan ku rakaa la dabagalo aniga ka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ahaan jamhuuriyadda Soomaaliya meel kastoo ku taala tuulo ka mid ah horumarka ay gaarto horumar aan ku faraxsanahay oon ku qanacsanahay oo aad iyo aad ugu qanacsanahay annaan jecelahay waaye marka horumarka ka socdaay dekadan iyo degaankan waa horumar Soomaaliyeed waana wax runtii aad iyo aad loogu farxo laguna faano waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego walaalkay madaxweyne Mustafa dadaalka xaggaas Itoobiya walaaleen ka soo socda maxaan ku leedahay xuduudda infrastructure-ka xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya inay isku xirmaan oo ay sahlanaato in labada dhinac la isaga socdo ka hadlay
عربات دكدن وضد كحرس إثيوبيا دقالي أقولي إن هذا ما تساعدنا أنت جوجني إن لسه أقولاده أو مل لسه صار إلهي إلى الكيس وضد أسيسي حولي أه أو ديري أه oo muddadii maxaan ku yiraahdaa la qiyaasay inay ku qabsoomi doonto si ka gaaban inay ku qabsoonto ah ayay u dhici doontaa waana u taagnaanaynaa har iyo habeen in ay dhaqan gasho oo ay wada fiican oo maxaan ku yiraahdaa miisaanka iyo muhiimadda dekadaan leedahay qaadi karta inay noqoto haddii aan la yiraahdo sidaas ayaan maxuu ahaayey jamhuuriyadda soomaaliya dhinacyadeeda dhan oo maxaan ku yiraahdaa yaa infrastructureka nagu xiri lahaa Ethiopia haday tahay wadooyin iyo haday tahay energy-ga maxuu ahaay xaggaas haddii annaga dekadeena xaggan wax uga tagayaan xaggaasna wax badanaa maxuu ahaay mustaqbalka nooga imaan doono oo ay ka mid tahay energy-ga oo ka mid yahay oo Ethiopia hadda ay meel fiican ka sii maraysa annaga rajayn mustaqbalka meel kale inay ka sii gaarto dadka labada dhinac degan in ay nolol fiican helaan hadafkeena ugu horeeya waa Ethiopian waa run laakiin waa Soomaali at the end of it ugu dambeynta waa dad Soomaali xuduudda dheer ee Ethiopia aan la leenahay aan ugu malaynayaa dalka Ethiopia dalka ugu xuduud dheer oo xuduudda la leh inaan nahay 1700 kilomitir qiyaastii inta xuduuddaas aan kala leenahay dhul Soomaaliyeed dhul dad Soomaali ay ku nool yihiin waay labada dhinacba ee maxuu ahaa xuduudda sidoo kale Kenya xuduudda aan la leenahay ayadana ku dhawaad 1000 kilomitir 1800 kilomitir gaaraysay labada dhinac waxa ku nool dad Soomaaliyeed waa hadda adigu sidee u dhihi kartaa wiilkan Soomaaliga aan inuu horumaraan rabaa kan ilma abtiga ama ilma eedada ay yihiin oo dhinac kale degan inuu horumaro ma rabo mandiq yani hadal macquula ma Soomaalida xuduudda labadeeda dhinac degan maamul kasta ha ka tirsanaadaan siyaasadda waa halkeeda laakiin inay horumaraan oo noloshoodu ay qurxoonaato oo ay macno yeeshaan ayaan rabnaa wax kasta oo fududaynayana dowladaha diriska waa kala shaqaynaynaa annaguna waa ka shaqaynaynaa ka dowladda federaalka ahaan haddii aan la yiraahdo intaas kadib intii meeshaan ka soo qayb gashay farxaddaan nala wadaagtay walaalaheen muxuu ahaa Kenya dalka Kenya iyo dalka Ethiopia nooga yimiday farxaddaan nala wadaagay aad iyo aad ayaan muxuu ahaay ugu mahad celinaya una bogaadinaya aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin Soomaaliya dalkiinni waa at the end of the day ugu dambeynta qof kastoo Soomaaliya caalamku waxaa la yiri shimbirka haddau duulo irsaqiisa waa dhulkaa la yiri si kastoo u duulo markuu wax inuu cuno rabo waa inuu dhulka soo degaa soomaa qofka Soomaaliga ah meel kasta ha jooga ee Soomaali is a home Soomaaliya waa hoyga guriga maxuu ahaay dadka Soomaalida oo dhan ay maxuu ahaay ku faani karaan anay wada leeyihiin annaguna sidaas ayaan tixgelinta u saar mar kale dadka reer Puntland hambalyo shirkadda wadaagsan ee maxuu ahaay ka shaqeysay mashruucaana si gaar ah hambalyo shirkado badan oo Soomaaliyeedna waa maxuu ahaay samayn doonaan waxaanan leeyahay investmentiga iyo shareska dekadda ilaa dekadda facebook koobaad face labaad iyo face saddexaad iyo face afaraad oo sii dhiman iyo ka badana investmentigana hal la furo Soomaalida oo dhan iyo dibadda dalka degan oo dhan ha ka wada qayb galaan ownershipka dekadda ha la wada lahaado haddii aan la yiraa insha allah aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.